wajigii labaad ee wada hadallada u dhexeeya maamulka Ahlusunna wal Jamaaca iyo galmudugga ayaa waxa ay ka bilowdeen magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Wada hadalladan waxaa ka qayb galaya xubno kala matalaya labada dhinac. Waxaa qayb ka ah xubnahaasi madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamed Xaashi Carabey, dhanka Ahlusunna wal Jamaaca waxaa hogaaminaya madaxweynaha maamulka gobollada dhexe ee Ahlusunna wal Jamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Kulanka ayaa looga arrinsanayaa sidii loo dhisi lahaa dowlad wadaaga oo labadaasi dhinac ay yeeshaan. Dhanka Jowhar, haddaanu eegnana Wabdi ay qayb ka yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socota qaramada midoobay ayaa waxa ay gaareen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan soo dirtay. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa soo gaaray Wabdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdulaahi Colaad Raable. Wabdigani soo gaaray maanta magaalada Jowhar ayaa waxa ay kuurgalayeen xaaladda guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu wasiirka kulamada qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Jowhar. Waxa uuna wasiirka soo booqday xero ciidan oo ku taala magaalada Jowhar, isla markaana waxa uu halkaasi salaan sharafeed kaga qaatay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta ku sugan magaalada Jowhar. waxay warbixin ana taliha ururka iyo abaabulka ururka ayaa ka hadli doona. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Colaad Raable ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyay kelmado dhiirigelinaya, isla markaana uu ku dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in safarkiisa uu qayb ka yahay hadalladii uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa in dalka Soomaaliya uu galayo xaalad dagaal, isla markaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed da dhiirigelinayo. Guddi ra-iisul wasaaraha oo soo magacaabay haddii ilaah yiraahdo, oo aan rabno maxay ahayd xaaladeena ay tahay socodkeena oo ku saabsan yahay booqashadeena, kormeer baryahan aan ku maraynay xerooyinka ciidanka iyo meelaha ciidanka ay degan yihiin, magaalooyin tuulo iyo maxay ahayd iyo furmaha hore dagaalka ciidanka uu joogay inaan tagno, annagoo qorsheheena uu yahay wasaaradda gaashaandhigga dhammaan wasaaradda gaashaandhigga oo taliskeedii iyadoo wada socda saraakiisheeda inaan xaaladda dhabta ahe runtii ku sugan tihiin inaan idinla wadaagno insha allah aan aragno. Idinkana haddii ilaah yiraahdo baahiyaha aa qabtiin iyo xaali sidaad u nooshihiin iyo broblemka jiro iyo wixii inaan iska wareysano insha allah. Marka inaan waxaan umaleynaa sanadkan aan ku badanay madaxweynaha kasoo bilaaw ra-iisul wasaaraha wasaaraddii gaashaandhigga inaan haddii ilaah yiraahdo dhowr mar meelahan oo kale sidaan oo kale aan u nimid, taasay qayb ka tahay. Waxaan rabnaa haddii ilaah yiraahdo, maadaama dalka uu sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu iclaamiyey in maxay ahayd dalka uu dagaal ku jiro, inaan maxay ahayd idinla wadaagno dhiirigelintaas, xogtaas idinla wadaagno, inaad maxay ahayd diyaar garowgiina aan aragno cadowga inaad la dagaashino dalka aad ka xoreysaan, inaad diyaar u tihiin haddii ilaah yiraahdo inaan aragno. Runtii inta aan soo aragnayna baahiyaha aad qabtiin inaan kabno, inta aan soo aragnay runtii wax aad runtii guul aad loogu farxo waa inay ciidanka xoogga dalka inay diyaar u yihiin inay dalkooda runtii ay xoreeyaan haddii ilaah yiraahdo, cadowga dalkooda ka xoreeyaan, ay ka dhigaan dalkaani dal ammaan ah, ummadda Soomaaliyeed ee leedahay dadka ka dhigi karo laga sugaayo runta shaqadaas lagaga fadhiyo waa idinka. Annaga taageerayaala idin lahay, idinkoo aada u mahadsan dadka dalka xoreenteeda iyo lagu hurdaayo hooyooyinka iyo ilmaha guryaha jeefa ku hurdaayo waa idinka. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdulaal, Telefishinka Caalamiga ee Soomaali News, magaalada Jowhar.